dadku heesta wartaana lagu leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle Cali Cabdulla Xuseen Guudlaabe oo la hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka degmada Buulaburde kadib markii toddobaad kor uu gaaray degmadaas ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha maamulkiisiina sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisto golaha deegaanka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Mr. Guudlaabe ayaa tilmaamay in mashaariic waaweyn ay kaga xiran yihiin dhismaha golaha deegaanka, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga dhisi doonaan degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Dadka faa'iidada ay u leedahay waxay tahay golaha deegaanku laba faa'iido ay u leedahay: dad ay ku raalli ka yihiin inay doortaan dekireetar aan ku imaanin faa'iido ay u leedahay. Qodobka kale, horumar badan ku xiran sidaad ogtihiin gola deegaan meeshii laga dhiso, mashaariic badan ka fulayso, sababtoo ah waxay ku leeyihiin dadka deeqbixiyaasha ama ka shaqeeyo mashaariicda waaweyn, deegaanan isdooro wax badan kama qaban karno, sababtoo ah mas-uulkii maanta la keeno mashruuca la bilaabo aan laga yaabaa mashruucii oo dhammaan in hal kale la keeno ama laba kale la keeno, sidaas darteed wax badan laga qaado ma kareen. Dadku hees doortaana lagu leeyahay, wuxuu leeyahay marka faa'iidadaas horumarkaana waa leeyahay. Diyaaran idin dhahay, waxaa garabka iga taagan wasiirka arrimaha gudaha, horena waa ugu ballana waa ogyahay, maantana hortiina ka faraa in degmada Buulaburto sida ugu dhaqsaha badan golaheedii deegaanka la dhiso si horumarka. Mudane wasiir, waa degmadan aduu ka soo jeeday anaa ka soo jeedaa tirii horena mas-uulaad ugu ahayd gudoomiye degmaad ka eeday, maantana si waad u yeelatay adoo wasiirka arrimaha gudaha inaad maamusho ama aad state-kii madax ka noqoto. Waxaan kaa rabnaa degmadaan sida ugu dhaqsaha badan waa ku jecla, markaa tay rabtaa inaad golihi deegaanka waa dhisa waana ku aydaatin aan kaa rabnaa hadii ay raalli. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.